lnti wacno wanaagsan daawadayaal halkaa nagala socotaan waa shabel janel iyo caasimada janel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso ilmaamninsubribka aad nagu taageertid si muuqaaloceenkan oo aad wxiisa badan aad halkan uga bogtid maantoo taarikhdu ay ku beegan tahay ieedabishan tonaad ee november ee sanadkan abaatanaaraaawaxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ruushka iyo ri dagaalkan oo galay maalinkii sagaal boqol iyo sideetan iyo toddobaad waxaan ku horeynayaa ciidamada ruushka oo maanta si buuxda gacanta ugu dhigay degaan lagu magacaabo kremina ee balka oo ka tirsan gobolka duneski ee bariga dalkaasi ukraine wasiirka wasaarada gaashaandhigga ee dowladda ruushka ayaa goor sii horeysay si rasmi a markaasi u xaqiijiyey in deegaankan gebi ahaanba ay markaasi gacanta ku dhigeen dhanka kale gantaal lahago oo gaided ah ayay maanta ciidamada ruushka waxaa ay ku weerareen dhanka kale ciidamada ruushka ayaa maanta gantaallada lahago ee gaidedhka waxa ay ku weerareen qayba badan oo ka mid ah caasimada zabrosavia ee koonfurbari ee waddankaasi ukraine halkaasi oo in ka badan shan qof ay ku dhinteen halka in ka badan soddon iyo saddex qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen maayarka magaalada zabrsavia ayaa markaasi sheegay in guryo iyo dhismayaal badan oo ku yaallay halkaasi in weerarkan ay ku burbureen waxaana uu isagu markaasi xaqiijiyay in tirada dhimashada ay ka baqdin qabaan in ay sii kororto dhanka kale ciidamada ruushka ayaa maanta ee waxa ay weerar ku qaadeen xarumaha tamarta ee gobolka zomater ee waqooyiga waddankaasi ukraine iyagoona weerarkaasi u adeegsaday diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayna ee daroonska ee walxaga qarxa markaasi sida ilaa saddex qoof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weeraradan oo markaasi ahaa kuwo xooggana oo ciidamada ruushka ay ka geysteen gobolka zematerka dhanka kale laba qof ayaa maanta la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada ruushka ay diyaarada daroonsa ay markaasi u adeegsadeen oo ay ka geysteen caasimadda kiyev waxaana jiraa in ka badan toban dhismo oo markaasi burbur xoogleh uu soo gaaray kadib weeraradan ciidamada ruushka ay maanta ka geysteen caasimada wadankaasi ukrain hqof ay sidoo kale maanta waxa uu ku dhaawacmay weerar ciidamada ruushka ay ka geysteen caasimada odesa ee koonfurta wadankaasi ukrain iyadoona dhisme dabo ka kooban burbur xoog le uu markaasi soo gaaray gawaari iyo sidoo kale eedhuumaha gaaska ee halkaasi oo burbur xoog le uu markaasi soo gaaray haalecdamadacrk ee wadankaasikrain ayaa maanta waxaay markaas ynin toddobaatan iyo afar ka mid ah boqol iyo lix diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayn ee daroonska oo ciidamada iyo ruushka ay ku weerareen gobollada dalkaasi ukraine in hawada ay ku burburiyeen oo ay markaasi ka hortageen inka badan shan iyo labaatan diyaaradood oo kale ayaa markaasi wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee waddankaasi ukraine isla markaana burbur xoog leh ay geysteen dhanka kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda faransiiska ayaa maanta waxa uu markaasi e u yeeray wafdi ka yimid wadankaasi kuuriyada waqooyi oo ku sugan waddankaasi faransiiska waxaana la doonayaa wafdigan in wax laga weydiiyo ciidamada militariga ee waddankaasi north korea ee wararka haatan ay markaasi tilmaamayaan in ay ka dagaalamayaan gobolka kaaska ee xuduudda y wadaagaan labada dal ee ruushka iyo ukrain islamarkaana ruushka ay ku taageerayaan dagaalkan isagaa oo ay ka wadaan qeybo badan oo kamida wadankaasikrain wasiirka wasaarada arimaha dibada ee dowlada faransiiska ayaa markaasi sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto talaabadan xukuumada ponyongyang ee uu hogaaminaya kim yong-un ay markaasiaadayalexogguudeururkagaauurtanato e makrut ayaa maanta waxa uu walaac ka muujiyey xiriirka iyo iskaashiga dhanka militariga iyo dhanka gaashaandhigga ee ka dhexeeya ruushka iyo kuuryada waqooyi ay markaasi sii xoogaysanayo mak rute ayaa soo hadal qaaday in xiriirkan iyo iskaashigan ka dhexeeya labada dal ee haatan sii xoogaysanayo in uu halis ku yahay nabadgelyada waddamada qaaradda yurub iyo sidoo kale dalkaasi maraykanka na kale madaxweynaha waddankaasi ukrain volodimir zelenski oo maanta esaxaafadda kula hadlaya caasimadda budabest ee dalkaasi hungary ayaa waxa uu markaasi sheegay in khasaaro xoog leh uu soo gaarayo ciidamada kuuriyada waqooyi ee haatan ka dagaalamayo gobolka kaaska ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee ruushka iyo ukrain ilaa kuwa iyo toban kun oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi kuuryada waqooyi ayaa markaasi la sheegay in haatan ay ka dagaalamayaan gobolka kaaska ee galbeedka wadankaasi ruushka halkaasina ay kula dagaalamayaan ciidamada kiyev waxaana maanta voladimir zelenski uu soo hadal qaaday in ciidamadan khasaaro xoog leh uu markaasi kasoo gaaray dagaalkaasi isagaa zelenski ayaa sidoo kale sheegay in saraakiil aaadu tira badan oo si aada uqalabaysan si aad ahna u tababaran in ay ka imaan doonaan wadankaasi kuuriyada waqooyi islamarkaana maalmaha cisbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan la doonaya in laga holgeliyay qeyba badan oo ka mid ah ewadankaasi ruushadhana kale madaxda qaara ee wadamada qaarada yurub ayaa maanta waxa ay markaasi ku heshiiyeen in mas-uuliyadda ay iska saaraan sidii amniga guud ee shacabka waddamada qaaradda yurub markaasi loo adkeyn lahaa iyo sidii looga maarmi lahaa taageerada iyo kaalmada mar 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 ay marwaliba markaasi ay ay ku tiirsan yihiin oo marwaliba ay markaasi ka helaan waddankaasi maraykanka madaxweynaha waddankaasi faransiiska emmanuel macron ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in la joogo xilligii waddamada qaarada yurub ay isku tashan lahaayeen ayna markaasi joojin lahaayeen maraykanka oo haatan ay markaasi ku tashanayaan emmanuel macron ayaa sheegay in la joogo xilligii waddamada qaarada yurub ay awood u yeelan lahaayeen in iyaga ay markaasi isdifaacaan waxaana uu soo hadal qaaday in waddamada yurub burbur xoog leh uu soo wajihi karo haddii aysan dalalkan markaasi diyaargarow xoog la samaynin oo aysan ka hortegin khatar kasta ama halis kasta oo haatan kusoo wajahan dhanka kale dowladda jarmalka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in ilaa afar bilyan oo yuuro ah oo gaaraysa afar dhibici saddex bilyan oo dolarka maraykanka ah in ay siinayso dowladda ukraine bilowga sannadka dambe ee laba kun iyo nshan iyo labaatanka wakaaladda wararka ee royterska ayaa markaasi xaqiijisay in xukuumadda berliin ay doonayso in lacagtaasi si deg deg ah ay markaasi ku bixiso dhanka kale dowladda e dalkaasi britain ayaa maanta hayraadihii iyo cunuqabateynadii ugu xoogganaa waxa ay ku soo rogeen waddankaasi ruushka iyagoona markaasi bartilmaamaysaday ilaa konton iyo lix shirkadood iyo shakhsiyaad tiro badan oo ay la xiriiriyeen dagaalka haatan u dhexeeya ruushka iyo ukrain shirkadaha markaasi cunaqabateynadan ay dowladda britain markaasi saartay waxaa ka mid ah toban shirkadood oo uu fadhigoodu yahay wadankaasi shiinaha kuwaasi oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay halkaasi kusoo saarayaan oo ay bixinayaan hubka maanta ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee wadankaasi ruushka dhanka kale madaxweynaha wadankaasi ruushka ee valadimir putin ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in uu ka doonaya wadankaasi ukrain in aysan ku bierin urur ka gaashaanbuurta nato haddii ay doonayaan in dagaalkan uu markaasi joogsado valadimir putin ayaa markaasi sheegay in haddii ukrain ay ku adkaysato in ay xubin ka noqoto urur ka gaashaanbuurta nato in dagaalkan weligiis uu socon doono oo uusan joogsan doonin ukrainna aan nabad iyo xasilooni markaasi laga heli doonin waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in ay qasab tahay in dowladda volodimir zelenski uu markaasi hogaaminayo in ay markaasi aqbasho rabitaanka dadka shacabka ah ee ku nool gobollada maanta ay markaasi haystaan isla markaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada moscow ciidamada moscow ee ka tirsan waddankaasi ukraine putin ayaa sidoo kale ku eedeeyey ururka gaashambuurta nato in xadgudubyo ay markaasi ka wadaan waddankaasi ukraine waxaana uu soo hadal qaaday maraykanka iyo waddamada reer galbeedka oo uu ku eedeeyey in haatan ay sii horinayaan dagaalkan isagaa ee beddelkii ay xiisaddan markaasi qaboojin lahaayeen waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in ruushka ay doonayaan in tababar tababar military in ay la sameeyaan ciidamada kuuryada waqooyi isbuucyada markaasi nagu soo aadan iyadoona vladimir putin uu sidoo kale markaasi u hambaliyeyey madaxweynaha cusub ee wadankaasi mareykanka e donald trump butin ayaa markaasi sheegay in moscow ay diyaar u tahay in wadahadal ay la yelato madaxweyne donald trump aaraanaisla markaana uu kala hadlo dadaal kasta oo loo baahan yahay oo xiisadan markaasi ka dhex taagan labada dal lagu qaboojinayo waxa ay weeraro aada u xoogan oo ay u adeegsadeen diyaarado daroons ah waxaa maanta ay markaasi ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda kiyev taliyaha ciidamada milatariga ee caasimadda kiyev ayaa markaasi sheegay in in ka badan afartan diyaaradood oo noocaan duuliyaha lhayn ee daroonska oo walxaha qarxa markaasi siday in ciidamada ruushka ay ku weerareen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda kiyev waxaa sidoo kale taliyahan uu soo hadal qaaday in diyaaradaha qaarkood ee dronska in hawada ay ku burburiyeen oo ay ka hortageen halka qaar kalena ay markaasi ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in khasaaro xoog leh uu markaasi soo gaaray dhismayaasha qaar iyadoona ciidamada ruushka ay markaasi beegsadeen ilaa lix deegaan oo markaasi ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimada kiyev ee wadankaasi ukraine